الله أكبر سومالان هنوراتو دغمدا مديري هنوراتو أبدان لا هيسرعدو ان ادي اد بان دين سو دويننا كحزب اهان وحان دونيا ان يرينا ان دين شيغو ما دامو قيبتي ورفافنت حزب كان كسودو dhibaatooyii qabsatay maalintii dhawayd warkiina ka Cabdiraxmaan la yiraahdo ka qaaday iyo Mubaarak warkii waxa loo joojiyay askar oo loo dhigay haleeya aw barxad la askar la dhigay waxa la damcayn inaan kuuntu halka ka soo lugeyo Hargeysa igu keenay hadana habeenimadkii diin qalbu ka lugeyo lugbu ku keenay Hargeysa ajalada hadana waxa dhacday iyadoo taas ay dhacday habeenkii markii kamaradu soo gaadheen u baahinay warkii in lacag loola tago joornaalada iyo leeyahay qorina laakiin joornaalada qaar badan oo damiirkoodu nool yahay ba jira lacagta waa lacagteenii intay qaateen lacagtii oo $500 ka qaateen dawladda ayay headline ka soo dhigeen hadana subaxii lambaradana way ka haydeen aan waxa ku istaagmayno dadku waa mowjad mowjadana cid qarin mayso waxa weeye halka kaga hayaan leeyay isku duubnaada yaan leedii soo dhaxgelin yaan lacag leedii ku kala furfurin lacagta ka qaata waa lacagtii ashuurteena weey lacagtu qaata laakiin isku xidnaada assalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh